kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta kala duwan ee ku xidhan dhacdo t v waa maalinnimo salaasaha labadii bishii toddobaad 2019 warkana waxaad ila socodsiinayaa anigoo cabdicasiis xudiga ku soo dhowaada qodobada wararka deegaanada puntland ugu doorka roon duqa magaalada boosaaso cabdisalaam bashiir cabdisalaam ayaa warbaahinta uga warbixiyey mashaaric lagu dhisay ee wadooyin ku yaalla magaalada boosaaso magaalada ceergaab ee xarunta gobolka sanaa qaar ka mid a madax dhaqameedka beesha cabdulla xaamuud ayaa ka horyimay shir dhabandhiga ka furmay garaad cabdulaahi calciid oo ah afhayeenka isnimada dhaqanka puntland ayaa sheegay in ra-iisul wasaare xasan cali kheyre uu caddeeyey cidda iskale magaalada muqdisho xarakada al-shabaab ayaa sheegatay qarixii lala eegtay taliyihii saldhigga ee booliiska magaalada gaalkacyo wasiirka maaliyadda puntland ayaa ka warramay cashuurta lagu soo rogay badeecadda ka imanaysa somalilan madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo somalilan haddii iyagu dhankooda diyaar u noqdaan taliyaha booliiska magaalada gaalkacyo ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay qarax loogu xidhay gaarigiisa magaalada boosaase ee xarunta gobolka bari booliiska ayaa amray in la diiwaan geliyo dhammaan shaqaalaha ganacsiga iyo gaadiid layda duqa magaalada boosaaso cabdisalaam bashiir cabdisalaam ayaa warbaahinta u faahfaahiyey mashaaric lagu dhisay wadooyin ka mid ah magaalada boosaaso oo ay ku jirto wadada ku taalla bariga boosaaso cabirkeedu iyo 1 kilomitir iyo 7 mitir wadooyinkan ayaa qayb ka ah mashruuca t b l g ee lagu horumarinayo magaalooyinka golayaasha deegaanka uu ka shaqeeyo waxaa farxad weyn noo ah maanta oo taariikhdu tahay 2 bishii 7aad 2019 inaan halkan heshiiskii ugu dambeeyey oon kama dambaysta ahayd ee degmada boosaaso ee la saxiixato shirkadaha kale ah shirkada juba construction iyo abaal iyo jore shirkada juba waan la saxiixanay heshiis ah inay dhisto wadada ka baxda netco ilaa iyo jidka 30 oo dhererkeeda uu dhan yahay 1 kilomitir iyo 740 iyo 7 mitir oo ballac ah shirkada abaal waan la saxiixanay iyadana heshiis dhan inay dhisto wadada waddo isku xirxira ah oo dhex marta centerka magaalada boosaaso taas oo dhererkeeda uu dhammaan doono 800 mitir iyo sidoo kaleeto inay dayactir ku samayso waddadii hore ee beeldaaj cabdulaahi sidoo kaleeto jore company construction ah oo dhismayaasha qaabilsan isagana waxaa la saxiixanay heshiis ah inuu dayactir iyo dib habeyn uu ku sameeyo suuqa yaraha magaalada boosaaso ee leedahay ee laho suuqa albash baan isagana heshiiskaas la saxiixanay aada iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan shirkadaha ku guuleystay qandaraasyada tan oo maanta heshiiska kama dambaystahay aan la saxiixanay waxaan rajaynayaa oo kula dardaarmayaa in shaqada tayadeeda iyo wanaageeda siiba wadooyinka in la ilaaliyo annaguna haddii aana dowladda hoosenahayna waxaan yeelan doonaa injineerada iyada iyo injineerada ka socda hay-adaha intaba kormeer iyo dabagal iyo wadada sidii loogu talagalay iyo wixii aan ku heshiinay inay fuleen iyo in kale baanu ka wada hadli doonaa haddii allah mar walba kormeer iyo joogto inu ku samayn doonaa sidoo kaleeta waxaan ka codsanaynaa halka iyaguna maanta nala jooga guddiyadii ama odayaashii xaafadaha in iyaguna dowrka inta ay ku leeyihiin shaqada ay ka qaataan maadaama waxa kan ay ahayd inta badan lacagtan lacag deeqa oo hay-adaha caalamku ama u n g b l g ay ugu deeqeen magaalada boosaaso dowladda puntland uu hogaaminayo madaxweyne saciid cabdulaahi danayna ayaa dowrkeedii kusoo dartay 115 dowladda hoose ama degmada boosaasona waxay ku dartay 106 dowrkii communitiga iyo dadka degan xaafadana baa halkaas ka dhinaa iyaguna waxay rabaan diyaar u yihiin hadda halkan maanta ay u yimaadeen inay dowrka intay leeyihiin ka qaataan oo ah inay waxa weeye wixii caqabado xaafadda ka jira ilaa wixii nadiifina haddii ay noqon lahayd kadhadaha degmadu laamiga ay yeelan doonaan iyadoo loo dhigayo si taxadar leh oo injineeradu ay go-aanka ugu dambeeya ay yeelan doonaan si wadada maadaama ta wado isticmaalkeedu badan yahay meelaha dubinta u baahan ay soo calaamadeeyeen injineerada iyadoo mar labaad dib kama dambeyntii haddan la geli doono oo la fiirin doono wadada iyo baaxaddeeda iyo inta u jirsanayo iyo saameyn inta leeg ay yeelan doonto waxyaalahaas oo dhan in community u xaafaddu ay ka qayb qaataan si mashaariicdan saddexda bilood oo loogu talagalay inay kama dambaysta ah inay ku dhammaadaan si aan uga faa'iidaysanno annagoo rajaynaynaa in marka intaasu dhammaato in mashaariic kale oo ka waaweyn ee degmadu ay hesho qaar ka mid ah madax dhaqameedka beesha cabdulla xaamed oo ka horyimi shirka ka furmay deegaanka dhabandhige
وأنا كان قار كم إذا أضياشة أو كهل يشير كاسي دبن لغو هايو إنانو نقصينين كنا دقم دونين قصينين غربك كيف عاقل عينانسا أحمد علي أموس ووقت قاهر اللسيي ووراقه سياستا أننا نكو علي مساري خرريسو أين أحد رأي كش دقن كيسو خرريسا دينين لقد دبتيقين مداشا هكا ما تفرد وحوي عبد الله حامد عبد الله حامد وقرب كم ذا قربنا دمن بوشرا وحلقوا باقي ما المهم بقى نودني وانا كشر ان عبد الله حامد وسيمات عبد الله حامد وسيمات ولا وين شركة أصلا وحي كصباح يا وحي لصغر قرو وحنا كل رقم ينادون له قرب كني هبا يراتي ما شرتو عبد الله حامد دل يا جودة وحنا وشينا ورا نجار من عبد الله حامد ميدا ورا نجار من ينا نسكت الله نقول له حل الله كيل نجدا ده أنا ساكا يسوني وحوي شركة كصعد نبن أي وضن قرب كبيد عبد الله حامد أننا الآن تشوجنا عرقابو وحنو هلك كشيء جينا أو كعد ضينا هنا أنا نقصين خير كان لوجو بين شيء كرين ولا أوران كرين هدية لكون خير كي باكلن وحنو سلين كوي حاجة هذي كابا وحنو سلين كوي حاجة هذي كا وحنو سلين كوي واحد دورتي عقل خورت دورتي بش دورك بدور هي إذن كا أنا لو قريق البار نهين أو ولين نهين أو نهين أو هرو هين أو هدو هين أو هدينا كجر هلو وحن كودي بينا قعنا على له لكن ما هدا عين كات هاي نبى أول عكس اللودي جواي نبى هوات يحول شوي نما نقص يو نما دون نو ما هال شركة نما نقول نما دون ما هال كل شغل نما دون في هال كل شغل عين عن شيء أحمد علي ودمان دتك دبدات شيء قرب شغل عبد الله حمود يا دتك يقص يسو يا قبل كائن شغل ندد وينا شغل بقول شيء كنا مع الدولة إن أنا شركة أصلا نقصين جوان كيسة iyo kasoo qodobada kasoo baxa ee beenta lagu metelaya waxaanu cambaareynaynaa beentaas aanu cambaareynaynaa waxaanu leenahay tulxumo reerka ha u horseedina hadii aad tala qabtaan ama hadal qabtaan ama tulwanaajo qabtaan diyaar baanu idiin nahay laakiin metelaad iyo amaraha soo bixisaan iyo been la buunbuuniyo إلا لما غير وصلنا يسكر راسه سيدنا بابا دقال كده حاي دقال بانو بكحقنا تتكن هم حضر كيري كده حاي يبا وراره وحال يسكو حيان ووحيرو عان دي ساوسي وينين وانا وحال لغا واضح حضل يوم ميلا دقاي مر كعان تتكالي بعد كجر تاس ليه حاي اسمع افكارن ويدين ugu dambeyntina chief aqalka guud ee degmada Ceregaba chief aqal aynaansha aynab cali aamus oo shirkan soo gabagabeeyay ayaa isagana wacadaladiisa kamid ahaa شركة كسعودة للي هي شربة كسعودة دابن ديجي مدنا خصية ماها مدا أنو كل دقم يدونونا أنت يا ذهلك تشوكته ماها عبد الله حامدنا وأكل برنية أما بركنا ما بدن وأي وأي الكي وأكل كافرية وأي الكي عبد الله حامد وأكل ترى كما كمالها وتودم كما جيسن وما وجوه كصعدة كاسمد خير كله قدر غيوه ماها وحرا أمه غدا إن أنا خيركو هين صافي أو حبنا كله خيرك كله بنا نقدر حمو غدبة أو قبل قبل يالك أها كوا أنا وحنو لنا هاي واحد تلك كتشرة والله جا جاب صلا يك جاب صلا وأيلك وحنو جو قدومي شركة سنة إن أنا هين مد أي كغيب جليان أنت كله شربانو كتشيدين امان تالك قراد عبد الله وعلي ضيدواء فيان كاسمدا بونتلان وهالي خطبات كتشيدي حوسكي كود اللوليو ايا الشغيين وحور بمقع الصوماليات كوي من لغو كوبي مقالة مقدشة عاسمدا الصوماليا قراد كو كميدا اسمدا وقعان صندقانة بونتلان ايا تلمامين حتى كيد كتاريخي دلك مقدشية للغا ساري هالقمياشي حرنمدي صوماليا كودي كسو جدي لوكا خلي صوماليا لغونا كوبي دادك اوداشي مقالة مقدشو garaadka ayaa ka warramay sheekada dhaxmartay isaga iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Hassan Cali Khayre kadib markii sidoo uu sheegay su'aalay
cidda iskale magaalada muqdisho iyadoo jawaabta dhexmartay uu si weyn ugu qoslay madaxweynaha puntland suud cabdullaahi dani sidoo kale garaadka ayaa sheegay in maalmahan muqdisho laga xusayo halgankii xornimada soomaaliya oo aan lagu soo dhanin halyeegii curiyey calanka qaranka maxamed cawaale liibaan taasna beddelkeeda lasoo bandhigayo taariikho kale wallaahi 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 waxaan daawadaa telefishinka muqdishaan daawadaa prime ministerkiina waanu is aragnay bal hadda ogow haddaan hadda qabiil magaciisa sheego uma jeedo in macaayayo ama inaan liidayo waxaan weydiiyey xamaryaale ugu horrayn waay xamaryaale soomaali baa la leeyahy waa sidaanu moodnayba waa been weeye hawiye ayaad wataan hawiye waxaad fiirisaa barnaamijka la yidhaahdo xusuusta kaynka ma fiirisaa waa telefishinkiina maya dee fiiriyo iska faafreeba barnaamijka wiilka maxamed abukor axmed la yidhaaho oo aa hadda tiyaatarka lahaleen oo u bedelay barnaamijka uu hogaamiyo oo la yidhaaho magaciisa xusuusta kaydka fiiri baa dhahay barnaamijka bal fiiriya indhaha soo baxay barnaamijkii waxbuu ka bedelay laakiin dhinac kale u fogay wuxuu yidhi hidihii iyo dhaqankii ciyaarihii iyo waxaa ayaamo leegan iyo waxbuu sursan hadda ninka calankaa sameeyey maxamed jaamac cawaale leega meed maqashay magaciisa waxaya miyaad aragteen maxamed cawaale liibaan maxaa innaga ku daro calankaa ninkii sameeyey maxamed cawaale liibaan baa la yidhaa xaggee buu kaga hadhay taariikhda been iyo qabyaalad iyo annaaniyo buu kaga hadhay dee annaaniyo aan ka helayna koonfurta magaalada gaalkacyo ee galmudug ayaa sheegay inuu halkaas ku geeriyooday taliyihii saldhigga koonfurta gaalkacyo cawil nuur rooble oo galinkii dambey shalay ku dhaawacmay qarax loogu xiray gaarigiisa taliyaha ayaa gaarigiisa la qarxiyey shalay galab xilli uu marayay jidka soddonka ee koonfurta magaalada gaalkacyo waxaana qaraxaas ka soo gaaray dhaawac culus iyadoo markiiba loola cararay cusbitaalka halkaasoo lagu xaqiijiyay inuu ku geeriyooday ciidamada amniga ee galmudug oo howlgallo ka sameynaya xaafadaha magaalada ayaa sheegay inaysan wali cudu qaban balse maleeshiyaadka xarakada al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi wasiirka maaliyadda puntland xasan shire abgal ayaa sheegay boqolkiiba laba boqol cashuura lagu soo rogay badeecadaha aan daruuriga ahayn ee puntland uga yimaada somalilan wareegtadaas oo shalay soo baxday ayaa noqotay mid si weyn u bogaadiyaan shacabka puntland wasiirka oo la weydiiyey ma jirtaa alaab puntland ka tagta oo somalilan la geeyay ayuu sheegay in ganacsatadu caddeeyeen in biyaha puntland lagu sifayay in somalilan ay saarto cashuur dheeri ah ama ay dib u soo celiyaan waxaa kale uu xusay in aysan hadda jirin wax soo saar ganacsatada puntland ay u iibgeeyaan suuqyada somalilan xasan shire abgal ayaa sheegay go-aankan cashuurta lagu kordhiyay inay tahay mid lagu ilaalinayo ganacsatada puntland ganacsatada labada dhinac ee puntland iyo somalilan ayaa sheegay madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani oo xalay khudbad ka jeediyey xuskii kooda luuliyo ayaa sheegay inuu wada hadal la geliyo maamulka somalilan oo khilaaf xuduudeed kala dhexeeyo puntland waxaana uu sheegay haddii ay diyaar u tahay somalilan inay wada hadal uu isaguna dhinacooda diyaar u noqonayaan madaxweynaha ayaa sheegay in puntland ay wadahadal diyaar ula tahay cid kastoo soomaaliyeed haddii ay koonfur ahaan lahayd iyo haddii ay waqooyin ahaan lahaydba si loo dhameeyo khilaafaadka jira hadday tahay waqooyi iyo hadday tahay koonfur iyo galbeed cid kasta oo diyaar u ah in lala hadlo diyaar baan u nahay ayuu leeyahay madaxweynaha maamulka cisbitaal ku yaala magaalada gaalkacyo xarunta gobolka mudug ku geeriyooday taliyihii saldhigga booliska ee gaalkacyo oo shalay ku dhaawacmay qarax loogu xiray gaarigiisa cawil nuur rooble oo ahaa taliyaha saldhigga booliska gaalkacyo ayaa geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax shalay lagu xidhay gaarigiisa isagoo maraya bartamaha suuqa magaalada gaalkacyo marxuumka ayaa markii uu dhaawaca soo gaaray waxaa loola cararay cisbitaalka gaalkacyo ha yeeshee halkaas ayuu ku dhintay sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiir ku sugnaa halkaas weli ma jirto wax waro kasoo baxay dowlad goboleedka galmudug iyo kan degmada gaalkacyo oo uga hadlayaan qaraxii lagu dilay taliyihii saldhigga booliska magaaladaasi booliska booliska gobolka bari oo amarro dul dhigay hoteelada iyo shirkadaha ganacsiga waxaana ugu baaqay shaqaalahooda inay soo diiwaangeliyaan taliyaha qaybta booliska gobolka bari oo shalay jirjaraad ku qabtay magaalada boosaaso ayaa ka hadlay amarada